dhegaystayaal sanadkii 1922 bog madow badan ayuu kaga jiraa taariikhda casriga ah ee Soomaalida. Waa sanadkii isaga oo kaashanaya Soomaalidii uu hooday uu maamulkii gumaysiga Ingiriiska ku guuleystay inuu soo afjaro halgankii daraweysheed ee muddada 20 sano ah laf dhuun gashay ku noqday halgankii uu saraakiil badanna ku waayay muddo dheerna ka hor joogsaday si buuxda inuu dhulka Soomaalida u wada qabsado. Waa sanadkii iyaga oo warmooga inta dayuuradaha dagaalka loo adeegsaday hawada laga soo duqeeyey laguna xasuuqay iyada oo aan loo kala soocin rag iyo dumar, ciidan iyo burgeesi, waayeel iyo caruurtoona. Sida taariikhda qoran ku xusanna, waxay taasi dhacday bishii sanadkaas ugu horreysay ee Janaayo, waxayna ahayd halgaad xanuun badan oo lala helay halgankii waddaniga ahaa ee uu ururkaasi hubka u qaaday xilli Afrika iyo Aasiya aanu ninaba ku riyoonayn in laga xoroobi karo gumaysigii Ingiriiska ee awoodda badan lahaa. Mar kalena 1922 waa sanadkii Allaha u naxariistay uu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo ururka aasaasay muddadii uu jireyna isagu hoggaanka u hayay. Taasina waxay dhacday isla sanadkaas bishii u dambeysay ee December, waxayna noqotay guuldarro 4 sano oo kale dib u dhigtay madax bannaanidii ay Soomaalidu ku taamaysay. Inkastoo haddaba ay ahaayeen laba dhacdo oo si ba'an u halakeeyey una hakiyey dagaalkii xornimada loo galay ee gobaynta Soomaalida loo abaabulay, haddana dabkii uu wadaadku shiday haba yeelashii qee marnaba ma baqtiin. Dabayaaqadii 1920-nadii iyo bilowgii 1920-nadii weli maansadiisii dhiigga kicinaysay ayaa dareenka iyo dubaaqa ummadda ka sii holcaysay. Weli waxaa ummadda ku dhex noolaa boqolaal darwiish oo maansadaas kor ka yiqiin kana haqabtili jiray bulshadii Soomaaliyeed ee ay ku dhex noolaayeen, taasoo iyada oo aan wax badanba jabkii daraawiishta laga joogin si degdega u ogaatay gumaysigu inuu baaba-ooda yahay, sidaa darteedna wixii uu wadaadku uga sheegi jiray ay run ahaayeen. Dhagaha dadka waxaan weli ka bixin maansadiisii gumaysay nacaybka xambaarsanayd ee shisheeye kalkaalkana uu ku cambaarayn jiray. Culimadii Soomaaliyeed ee jeelkii uu wadaadku Ingiriiska la dagaalamayay iyagu la jaalka ahaa isagana la colka ahaa ayaa yaxyax u dhiman jirtay mar walba oo ay dadku dhab u arkaan sawirka runta ah ee gumaysiga iyo maalinba maalinta ka dambaysa cadaadiiska isa soo taraayay iyo gacantii birta ahayd ee ummadda ku qabtay. Waxayse wadaadadaas ugu daraan jirtay markii agahooda lagu mariyo qaybtii ay ku lahaayeen masafadii dheerayd ee sayidku uu Soomaalida isaga dhaadhicinayay, masafadii uu ku lahaa doodna waxaan u leeyahay culimada dafaarka ah, walaan idinma duucina idinka igu diimay dalkaad iibiseen baa dacarta igu kiciyay shan har oo idin daran dannigin ka fiirsada. Mar waa inaad dayowdeen diirad hadda idin qabateen dadka ay idin raacdeen isna weydin diga gubi dilaalkii la siiyeen adduunna kama helaysaan ninkii idin daraabana ajir iyo ducu heli dibna deeqa eebbahay dabinta saari maysaan diinnimaan lahayn inay dameer caynsan weeye war maxaa dufurayahu cadaawaha ugu daranteen wanka doosha weyn iyo madagadaad u xilateen qandiga ma iska duubtaan dawarsigu ma fiicne awyaalow ma diideen jihaad ma u dareertaan war ma darana iyo seef degta maad ku qaadaan darmaanhaad la qooqdiyo doolaha maad u fuushaan wiyilka diirka qaadka ah bidixda ma ugu dadabtaan doobiga xamaalka aad dakarka maad ka goysaan daacuflayda madida aad degdeg ma u xabaadhaan idinkaa dalkaba lehe dowlad maad u noqotaan ilayn doqoni calaf ma leh. Dulbaax maxaa ka baylahay? Qayba kale oo masafada ka mid ah ayaa maanka iyo maskaxda Soomaalida xilligaas ku soo noqnoqon jiray mar walba oo ay arkaan madow iyo caddaankii ay ahaadaanba xoogga geysashay ee dhulka qabsaday sidii foosha xumayd ee ay dadweynaha ula dhaqmi jireen dil, xarig iyo mooraduug xoolaadba. Gacantii kululeyd ee maamulada shisheeyaha markii la dareemaba waxay dadweynuhu isu warin jireen tuducyo jiiftada ku jiray oo dumarkii iyo caruurtii Soomaaliyeed ee waagaas uu halgamaagu ugu waramayay kulana dardaarmayay. Waa tuducyadii uu ku lahaa doodna waxaan u leeyahay dumarkii iyo caruurto dadkii idinka weynaa hadday idin duleeyeen dembi kama ayaabin cuntay idinka doorteen duunyaa la dhaafsaday dugsigaad galayseen
دمير كنا ميالين هالكي تلكو دايستين دب انت يشدين بي دلق اذن كسيين دوح انت يقودين بي عيد اذن كدارشين نن اذن دمقان ايا اذن كمدن بيو هدا اذن دكتوران داد بي اذن قادية دولي دادا كفارتا دعس اذن كلينو نفضل كاقا دون ايسا فراش لوما دارشي دب كان عانشدا ايا دودي نوي طريق رسولك يودوغا حكبرين استيال كسوكو هرغنكي شيخ بشير اي هوبايسنا اسي بشيشتي تبكي دراويشتا كدب وحا مركي با سومالي دا دحدي دا كبلا وضي هلغا نوع كراعة او افكا اي افتهمدو اي هبو احايين قميسي قدالكي قبصدين هاي لقود دي دنا وحا كان هرمودو احا غار كميدا ما سيحنا دي لدغي سنشيريو مركي دابين توغان با تلين تيري قباي اما سربيبان اما عاديال اح او دباتا دا قميسي اي ددوينها كدرين سينيان intii u dhaxaysay 1920-aad ilaa 1940-aad qarnigii 20-aad ayuu Saudi halgankaas aan hubka loo qaadan ee suugaanta cuskana wuxuu ahaa halgan qabow oo badanaa maamulada iyo saraakiisha gumaysigu ay ka dhagalaayeen sida darteedna bulshada dhexdeeda si fudud loogu faafiyay maasiyahanadii halganka noocaas calanka u siday waxa ugu weynaa laba nin oo la hubo inay xagga garashada iyo dheer garannimada rag badan oo dhigood ahaa kaga horeeyeen waa Faarax Nuur iyo Ismaaciil Mire. Ismaaciil haa inoo dambeeyay dabayaaqadii 1920-aad qarnigii 20-aad ayuu Faarax tiriyay lafagurayaasha suugaantu tix ilaa hadda ay la yaaban yihiin sida uu u marin karo gabyaha weligii reer miyi ahaa weligiina ka fogaa goobaha heshiisada caalamiga ah lagu kala qalo dabadeedna lagu kala saxiixdo. wuxuu Faarax arkay dhulkii Soomaalida oo xoogag aan Soomaali ahayn ay ka xaajoonayaan siday u kala qaybsan lahaayeen. wuxuu arkay Ingiriis, Talyaan iyo Xabashi oo inta arintaa heshiisay ka gaaray dhulkii Soomaalida u kala sameysanaya iyadoo mid walbana ay odayaal Soomaali ah hor socdaan. wuxuu u soo joogay xoogagaas oo hadalkii ka taagtaagmay oo ku murmaya dhinac waliba dhulka Soomaalida ee saamigu ugu dhacay xadiga uu la ekaanayo. intaasi bayaa bay ku rideen waxaasa uga dareed markuu arkay waayeelkii dhulka lahaa oo xoogagaas la kala safan sidaasna lacag kaga qaadanaya markaas buu u gartay ujeedadu inay tahay qabaailka Soomaalida in ooda la kala dhexdhigo dabadeedna wuxuu tiriyey gabaygan sida weyn caanka u noqday gabaygan uu ummaddii huruuday ku baraarujinayo ee uu ugu sheegayo xoogga shisheeye waxay ku diranayaan inay dhulkooda un tahay wuxuu yiri Ingiriis amhaar iyo Talyaan way akeekamiye arligaa la kala boobayaan inuu Itaal rooni ansa ila ah aakhiru sabaan idib bilkiisii waa dunin la kala iibsadoo nala ogeysiin ansa ila ah aakhiru sabaan idib bilkiisii waa dunin hablihii loo ogaa aqalkii diideene waa dunin ninkaad aamintaa kuwa abees yahaya ansa ila ah aakhiru sabaan idib bilkiisii waa dunin xaqii la arkayaa la arkumayaay waa dunin akhyaartii lahayd iib ku doontahay afka iyo adduunka hadla oo aasan sadarkiiyay ninkay gacanta midig oodan tahay laga ilroonayo ansa ila ah aakhiru sabaan idib bilkhisiye odayaashan loo yeerayo la anfacsiinayo asxaabihii bayna yidhi gaal ha aamin inay haddaad niman islaamiya tihiin aadan ubadkiisa oodnaan ilaahay ka go'in hayna oodinabin dagaystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa inoo joogo waa inoo todobaadka soo socda iyo barnaamijka kan idin xiga oo aan ku soo qaadi doono qayb ka mid ah maansadii gumaysidiidka ahayd ee jabkii daraweysheed kadib uu Ismaaciil Mirana Soomaalida ku gubaabin jiray mar walbana waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanka VOA ee laanteed af Soomaaliga oo ah somali@voanews.com